madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Faarax Aadan kadib markii xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug lagu dilay wariye Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland waxaana dilkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa marka hore looga tacsiyay ehelada iyo saaxiibada uu ka baxay Allahu naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan iyada oo ala looga bariyay in jannada firdowso ka waraabiyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa faray hay'adaha amniga ee gobolka Mudug in si degdeg ah gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha sida cadaalad darrada loo diray war saxaafadeedka ayaa u qornaa sidan anigoo ku hadlaya magaciiga kan xukuumadda iyo sidoo kale kan shacabka Puntland waxaan tiiraanyada la wadaagayaa baada warbaahinta Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland oo caawa ka baxay Allahu naxariistay wariye marxuum Jamaal Faarax Aadan. Jamaal waxa uu ahaa wariye rugcad ah oo waddanka kasoo shaqeeyay muddo dheer. Waxa uu ahaa wariyaashii tirada yaraa ee kasoo shaqeeyay dhismaha Puntland isagoo tabinayay shirarka lagu dhisay dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu waayadan dambe waday baraarujin dadweyne oo dadka lagu wacyigelinayay meelaha looga soo wada jeesto Al-Shabaab iyo cid kasta oo Puntland ku aha cadow. Waxaa si adag ugu cambaariyay falkaasi madaxweynaha Puntland wuxuuna sheegay in ay ahayd fal argagax leh islamarkaana dadkii ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigi doono.